madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdillaahi Dani ayaa waxa uu maanta soo saaray xeer madaxweyne kaas oo ku saabsan xafiiskooda uu fidiyay lixda lixdan maxbuus oo ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiyada maamul goboleedka Puntland. Wareegta ka soo baxday xafiiska warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa waxa uu dhignayd madaxweynaha maamulka Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa 11aad markuu tixgeliyay tala soo jeedinta wasiirka cadaaladda arrimaha diinta iyo dhaqan celinta wuxuu xeeriyay kow wuxuu xafiiskood loo fidiyay fadliga bisha barakeysan rabaad iyo xaaladaha caafimaad ee caabuqa coronavirus awgii lixda lixdan maxbuus ee ku xiran xabsiyada Puntland. Xeerkani ayaa waxaa la sheegay inuu dhaqal geliyo markuu masaxeeyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdillaahi Dani. Xamse Talxa, telefishinka madaxa bannaan ee Star.